إن ساس لولا دقال مي رير إس سي أو حتى قبيل للا آدي لنكستب اللغة صومري مانتا قوشي يجوغ ديگان كيني نغا جوغنا مامول كيبا كتاليا محاد عاي مرك وحاد عاي إن مانتا آدي غلقو باحدو أناغو مانو دالبانينا نلاكو لانو مانو دالبانينا مقدشو تقنو تانا وحا كنتي مامول كي إس سي هرو مركو كسميي أهد إنو لحلي إلو توس وكيلو كوياشو دولدهن إيق بحياشا حلبانو دو ديني قايليان برلمانو دو دقييان وسارد دو دار مهد دي بدو كاليان با وسارد دا محالا دا ديدها عالمي غو قابل سن سويدن وكال هادا راك بدن باتشرا وجماهيرا وانا صوماليا هينو عدانا وارنتان قديدن السسي وسارد دار مهد دي بدو سويدن يكو ديقاها بحية كلاها اللي يسكان الدنيا فيه دول كشاقين اي مركا إن مانتا في الصومالي عسومادو صودرتو ولي بحفيز كريس وساره دحويني مامولكا وطاقوسوغو ديقان متالي دد متالي ولي بديقان كي يدد كي طبن كوشي لو استعمالي لنوال بلغالة دقال لماي هرمود كنو هيد في الصومالي إن مانتا يدوكو باهدو ay ku yeed waxa soo dhaca keenaya de sidaas Soomaaliland amba rajimkan soddon iyo labada sano jiray ay dhahay lacagteeda iyo deeqaha Soomaaliya la siiyo qaybteeda hana la siiyo iski hana loo siiyo akoon gooni hana loo mariyo Puntland oo hadda dowlad goboleedku ugu weyn ee Soomaaliya ah lacageeda iyo deeqaha hadda si gooni ah loo siiyo heer SSN-ay iyadu iyaguna saa u soo dhacsalayaan si gooni ah loo siiliyo marka nashnashki yaraa ay ka heli jireen dhowrka kun ee fiila Soomaaliya amba maamulka soo yimaada fiila Soomaaliya uu ka heli jiray deeqahaas goboladaas ay qaataan xogaa ay go'ayso in maanta lagu yeero la kulantid maxalada deeq bixiyaashi kulankan amba casuumadan kaliya maaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Xasan Sheekh ee waxa weey xitaa ku jira kaasoo su'aal ku weydiinaya daro adoomaas ee way weydiin toontaa isug maxamed waxa ku waato hostel meshka marka idul qaado dabcan madax dawladda xamar oo hadda xiliifkeenu ma aragtay iska fiican yahay laakiin kastoo san sa maarta uu ahayn si rabo gaarsiisneen dawladdeenu marnaba ma qaadane marka la dawladda federaalka ahay marnaba ma qaadane muwaanid kamistu ma taqaan SSC arinteeda doorkeedii shariifka ahaa ee wadaninimo oo ahaa inay la iyaga loo dhaariyay territorial integrity-ga sanad ee mtaqana wadanku waa laga mahadlaan markii Soomaaliland dad en Soomaaliyad gooni uga ku leenaysay dawladdu waa ka aamusan ama marmar fara badan ba dad badan waxay rumaysan yihiin dawladda laftigeedu inay platform siiso dadkan xitaa inuu saa dagaalku u daba dheerado ilaa muddadaas oo dhan uu qaato inay basuurta gelisay sidoo dawladda ama pressure ka baash caalamka uga yareysay amiyada mar ma taqaanay ugu dhawr godaysay inay kaantay marka dabcan nimanka hadda aadaya timka uu firdiyo hoggaaminaya xamar aadaya intaas aan sheegay ka badan boo ogihiin een official aan waxaan ku sheegay invitation oo ka helen een waxyaraha laga wada hadlayaan mar walba de ma aragtay maanta la tagi maayo timkan firdiye uu hoggaaminaya ama madaxweyne Cabdiqaadir la tagi maayaan een iyaga oo ma aragtay maanta dhulkoodina gacanta ku haya een ciidamada la arkayna haya een awoodana leh nidaamkan uu kala socdo dawladdeena dhisan tahay wax walba isku dubiridan yihiin markay tagaan maanta inada weeris qolada xamar ama dawladda federaalka iyada u baahan moordan SSC u baahan tahay dawladda federaalka in xil la yeelato marka dabcan waa tii cunaya way fiican tahay in ma aragtay xidid la yelahaado oo dawladdu ma taqaan maadaama inagu markii ugu horeysay 6 February maxaa ku sheegay bayaanka soo baxay bariga shirkii garaadada waxay markii ba ma aragtay ma taqaan xariga loo turtay dawladda federaalka in loo tago marka iyada in la loo tago waliba lala xisaabtamo oo markan ma aragtay caadi madaxdu soo aragtay waa very important and I hope safarkaas uu successful ku dhamaado waana soo dhaweynayna in aad looga hadlana waliba waa taasi gabadhii soo jeesay xitaa dooda laga qabto een waxaan yiraahdaa xusuusin lahaa saaxiibkay cunayna in Cabdiqaadir ama dawladda laga hadla idaas necessary limin in maaragtay la against lagu yahay laakiin mararka qaar tii wax la highlight gareeyo ama barnaamijka kor loo qaado maaragtay macnaheedu kordhisa barwaalid ku socodiyo dhamaantina aad wada salaamay saaxiib